السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو أري واحد ما حد سكاله الله حق لقوا عابدك وضيشنا سبحانه النبي صلى الله عليه وسلم. وحمد الشن أما عرق أن جريس كعيل كي سلنا لقوا قبتي شر أي سوي ما دين بيشكر حجس أو يسقي ما دين ضعفها يد على ذا عرق أن جريس ك وحنا ككل من إن كتر الشدان آيها بيرهانات ونط الشدان وحيدنا أيجا خصيصة أي ما تسوي ما دين نوحهم بان السوق من غابيي جود ده جود أجر حجس أيوكا أي حبناها كلا أجر حجس أدقن عرقان إنجريسكا وحن لو ذاك دون أدمان شعب كجر حجس ملك ستوتشو قد دافع على ذا الدونكا وأنو تشعل هاي إني أم دوبان وحوض غبسكا يدناها ay iyagu wada leeyeen waxaan ku wareejin doonaa xubno kamida gudida garxajis oo banalkan fadhiya oo idin la wadaagi doona shirkan garxajis dhamaan Soomaaliland halkan fariimo uga diri doona waxaan ku soo dhaweynayaa Mubaarak Cumar Ibrahim oo kamida garxajiska UK xubin kamida mahad oo dhami waxay u sugnatay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay noo suurta galiyay inaynu isugu nimaadno kulankan aynu ku qabsanay magaalada London ee ku aadan ayakatashi iyo iyada oo ay isukeen keentay dan inaga wada dhaxaysa taasoo aynu ku matelayno dhamaan intii danaynaysa ee waxa weeyaan la xajalay ka hayso dhulkeeni hooyo aynu u dhalanay niman kaligood intay ka sheegteen dadkii kale labada dhagoodna furaystay halkan fariin waxaan u marinayaa Muuse Biixe Cabdi oo kursigii ugu sareeyay ummada ku takrifalay Muuse wuxuu noqday agnaan nin aan talin kareyn talana aan qaadanayn qofku marka uu maqli waayo ummadee uu dhageysan waayo ee uu yiraahdo aniga mooyaan cid kale oo idhaanta ma jirtana uu chaba waxa weeyaan inta lala hadlayo ee aynu la hadlayna Muuse rajulay hadii uu talada qaato Muuse hadii uu isagu nin liita noqday oo taladii garan waayay oo qaadana waayay waxa ka sii daran ee jabka kale ku keenay waxa weeyaan wuxuu urursaday cidda uu hareeraha iska dhigay oo ah cid aan waxa meesha lagu hayo iyo dantii guudba ehelaan u ahayn wuxuu yidhi nin mahmaahayay oo markii dagaaladii Hargeysa ay ka dhaceen iyo Soomaaliland baa waqooyi ka dhaceen waati ay duntay kii dambe ehelka ahaaba isaguna magaalooyinkii dumiyay dabadeedna wuxuu yiri tani aweeskeeda ma weydo aweeskeeda wuxuu ahaa ninkii madaficida haystay aweeskeeda ma guuraan waa la garanayaa Muuse de guri barwaaqo ma waayo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu waa halka ummada laga hago waa meesha ummada laga wacyi geliyo waa meesha ummada laga hanuuniyo meeshiina kolbanimaan geyin ama aan garanaynba waxa loo igmaday ayuu geynaya waana halka ay sartu ka qudhunsan tahay Muuse waxa uu go'aansaday in dhibaatooyinka maanta bari ilaa galbeed dalkii oo dhan saameeyay inaanu cidna ka dhageysan inaanu cidna kala tashan inuu yiraahdo maanta aniga Itaal iyo adduunba u roon haddii ay taasi shaqaynayso Maxamed Siyaad Barre oo ahaa dowladihii Afrika ugu xoogga waaweynaa ayaa reer yar oo reer Sheekh Saxaaq la yiraahdo marka Soomaali la barbar dhigo ay ku kala tageen
مانتنا وحن موسى وشيغيا إن آني أحين عدهو إساقو علادي على ود أقاضي أو قرم مانتين آني كو أكاين إيه أينو قرن إن إسنو وكسوين يهي إن أي سومالي لان إنتي كلا أورد من مانتا أي كمي داي سنتهي إن أي ميلو غسو ود چهتستو أو هدي أو تلد يديدو وناكي والالتن مدى إن أي سيدي أو دوني يو ربو لغا ييليو waxaan leeyahay muuso fursad ba ku banaann waliina waxa lagu leeyahay madaxweyne maalin ba iman doonta iqriya ay ka dhici doonto waxa uu qofku wax ku yahay ee uu waxa weeyaan hoggaamiye ku noqonaya ama madax ku yahay waa marka uu samirka iyo dulqaadka inkastoo dulqaadka taqoonimo ku sheegay waa bal talada muuse halkay taagantahay baan idin sheegayaa in aanu guul darramooyaanay guul ka soo hoynaynin hadalka maan jecelayna in aan dheereeyo laakiinse dambaatiri waqtigo isku raya waxan muuse u sheegayaa hadii maanta uu heshiiska ay ummadu diyaarka u tahay ee gudida garxajis ee guud iyagoo mustanbiyoodkoodii wata oo isku dhan ay kala soo noqdeen bari ee ay caar kale yimaadeen ee uu deedefeynayo hadii uu u dhagan nuglaan waayo oo uu ka diidayo waliba way ogtahay gudida garxajis iyaga matala beeshan halkan shirka maanta ku qabsatay marka ilaahay waxan ka bariyaa inuu xaq guuleysto in xaq daraduna guul daraysato muusana sida uu ku socdaa dadku waxay yiraahdaan isaga iyo maxamed kaahin waxay yiraahdaan dalka duminaysan oo waxana wadaan waa wax ka soo horjeeda qarannimada qarannimada waxa dumisa cadaalad darro eexda qabyaalada intaasna waxa uu aabaa muuse biixiye maxamed kaahin hadii aanay ka waantoobina waxa weeyaan ta ay doonayaan bay noqonaysa taas madna maan dadka dani ugu ma jirto laakiinse waa lagu dirqiyay reer tolkay dakhirka qaarkii ba ka dhici doonta muuso fartinaayadii saambaatiye aryaan taladaada la eedin baan leeyay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waan salaamayaan dhamaanin bartida sharafta la kasoo qayb gashay shirkan iyo gudida anigu halkan waxaan ba doonayaa inaan madaxweynaha muuse biixi eray u mariyo waayo waa askari ana askari baanay askartu deway saftaana marka muuse waxaan leeyahay muuse madaxweynaad maanta ka tahay Soomaaliland adoo madaxweyne dictator tahay waan isla garanaynaa dictatorna casaha noqonay dictatorku marka uu ka boqo ninka askariga ama ninka uu ka boqo ambassadori waxbu ka dhigaa oo dibadaha soo diraa wuxuu ilaahay waxa ku magacaabay inaad dawladda blak noqoto ambassador ama wuxuu loo jiray buulka ayuu dhigaa wuxuu ilaahay taqaacid baa tahay iska la soo buuraha laakiin waa ku musaafirinaya haduu ilaaho nin muwaadin ah oo wadanka jooga dadku isku diraya marka asagoon baa musaafir ku dambeeya madaxweynaha dictatorka dalka jooga sidii ragii aad garanaysay siyaad barreelaha ee migistalaha meel fog baa aadine ayuu baad adigu ka lugayn doontaa marka waxaan kugu la talinayaa hadii aad aqal kugu filan lahayn la tasho dadka talaqabeenka ah ee maanta Soomaaliland ka buuxa ee jooga waana ka baxay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim a'uudhu billaahi minash shaydaanir rajiim allahumma salli ala sayidina wa nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waan salaamayaa dhamaan marti sharafta gobolada fogfog gudaha iyo dibadda ka kala yimi dhamaan meel aad kala timaadeen ba waan idin wada salaamayaa horta martidiina oo dhan intaa ka bacdi shirkan horta aynu halkan isugu nimi dib ujeeda la'aan isugu baynaa limana dib ujeeda aynu isugu nimi ujeeddadaasina waxay tahay inaynu dareenkeenna ka hadalo islaan xaadsan la odhan jiray ayaa damacday inay tukato
dadna odaygeedi bay tiri war wadaad igu yeel salaaday bara wadaadkii baa loogu yeeray dadna taxiyaadkii iyo de faatixadii iyo wixii markuu baray ayay islaantii de ilaa way ku cusub tahay oo waxaan horumay arage wixii sara jooga ku dhameysan maca taxiyaadkii bay sara jooga ku dhameysan dabeetana wadaadkii baa la yaabay xasani maxaad la fadhiisan buu yidhi soo digan wixii sara jooga ku dhameeyay maxaad la fadhiisan horta iminka halka ay xaaladdu maraysaa waa muuso maxaad la fadhiisan ayay horta maraysaa waxaan taa u leeyahay muuse isagu horta hadal ma laha haddii inuun hadal cidi leedahay dadka reer Soomaaliland ayaa u baahan bal in lala hadlo loo sheego xaaladoodu halka ay marayso haddii aan la dabaqabatayn halka ay ku dambaynaysana la gaarsiiyo aqliga muuse ayaa wax yar idinka sheegaya inaanu lahayn hadal ba inaanu lahayn waa ninka odayaashii labada bilood ceer gaaba fadhiyey ee xirbeegtida ahaa ee xarigii ummadda ahaa yidhi militarigu wuxuu leeyahay coat marshal wax la yidhaahdo siduu isagu keligii militari yahay coat marshal wax la yidhaahdo buu leeyahay coatkaasay maraan marka waan maqlayay odayaal halkan marmaraya ha loo daayo ciidamada hawshooda ha loo daayo waa yahay markuu leeyahay ciidamada hawshooda ha loo daayo hadduu habeenkiina oranayo caraha loo tago ama odayaasha uu yidhaahdo dadka ha lala soo hadlo oo uu telefoon u diraayo maalintii markuu waagu baryana uu leeyahay ciidamada ha loo daayo hawshooda dee horta waa xaadsanay maxaad la fadhiisan ta kale waa maqlayseen oo maalintii dhaweytay uu barbareeyey iyo burcay iyo maraayey waa ninkii yidhi waxaanu la soo noqonnay heshiiskii imaaraadka aanu la galay waanu la soo noqonnay waa nin madaxweyne isku sheegaya oo intuu fagaarihii soo taagay isaga oo cid laaliyaaliya cid uu kala tashaday oo hanaan dowladnimo aan soo marin oo procedurekii ay lahayd aan soo marin intuu makarafoon iska soo qabsaday waanu la soo noqonnay caqliga muuse ama dowladdiisa iyo dadka aynu wax ka sugaynay kuwa garab socda ee kula talinaya ama ku dhageysanaya waxaas aan nin kaliya odhanaynin waanu waad khaldan tahay ama ka joog hanaankii dowladnimo waad dhinac martee horta waa xaasanay maxaad la fadhiisan burcuu tegayo isagoo caaqila madaxweynaha dadka qaarkood inay isagoo caaqila ayuu tegay burco markaasuu yidhi hubkii biciido waa naloo keenay hubkii sacad yoonis baanu sugaynaa meel alla meel hanaan dowladnimo ka soo gasho iyo hanaan caqliya shaqaynaya oo toosan kulli anigu ma garanayo taa lafteedu dee waa xaadsanay maxaad la fadhiisan arrimaha ay maanta Soomaaliland horta maraysaa muuse waa ninkii xilalka marka uu qabto waa ninkii isagoo wasiira intuu qori digta soo sidhay anigoo wax dili kara duco qaadan maayo dee nin duco diidana waa alla diid nin ilaahay diidana dee umad islaam uma talin karo waayo ducadu ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay tahay afdal alcibaadaat qofku markuu ugu jilicsan yahay ilaahay ugu dhow yahay waa markuu ducaysanayo marka nin duco diiday waa nin alla diiday maalintii lagu shirayay bali gubadle shirki SNM isaga shirka gudoomiye ka ahaa waa ninkii kusoo hagay faqash maalintaasna dirqi SNM ay ku sigatay saddex dal oo saddexdaba uu maray saddexdaba dambiil uu ka qoran yahay dowladdii Soomaaliya isagoo sarkaal ah ayaa la xiray oo jeel lagu tuuray dowladda Itoobiya way xidhay dowladda Jabuutina way xidhay saddexduba way xidheen maantana Soomaaliland ayuu isagu ilaa waa nin ciil qabee uu leeyahay kii hadlaba soo xira dadka reer Soomaaliland ayaa markaa u baahan in iyaga lala hadlo isagu inaanu hadal lahayn
nin wax qaadanayana ahayn horta taasa cadeynaysa yaan lagu daalin nabada ayaan u soo noqonayaa bariha waxaanu maqlaynaa iyadoo xaaladda nabadeed ee Soomaaliland laga hadlayo run ahaantiina qofka nabada doonaya horta waa inu dagaal u diyaar garooba oo si walba dagaal ugu diyaar garooba mid dhaqaale ku diyaar garooba mid siyaasadeed u dirgaya u diyaar garooba mid warbaahineed u diyaar garooba naftiisa uu soo horaa uu soo xiraa laakiin kursiga dib ugu fadhiistay nabad kuma helayo nin hubaysan iyo nin macawisita oo guntigu u dabacsan yahay nabad kama wada hadli karaan nabad la baryayaana baryo kuma timaado nabad baryo kuma timaado alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin nabiyina muhammad wa calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin anigu waxa aan kelmad u jeedinayaa dadweynaha reer Soomaaliland muuse waana iyo hadal intii loo oranayay waa la yidhi laakiin waxa muuqata dee inaanu wax ku qaadanayn waxaynu ognahay in maalintii aynu nidaamkii siyaad barre ka saaray Soomaaliland inaynu faraxnay oo aynu farxaddaasi ay ahayd inaynu dhisanno nidaam ka wanaagsan ama dhaama kii siyaad barre waxay isu tegay beero odayaal si aan maxaan ku lahay talada faraha uga bixin arrinkaas waa lagu guuleystay wayna ogeen wixii ka dambeeyey dagaal ahliyaa dhacay waynu ka soo gudubnay talaynu kaga soo gudbaynay intaaba heer baynu nimi aynu qabanno doorashooyin aynu qabanno oo aynu gudubno in aynu dhisanno hay-ado dimuqraadiya aynu dhisanno waxaa dabadeedna dhacay in muuse iyo nidaamkiisu ay yimaadaan halkii siyaad barre ayay marayaan maanta iyo weliba ka sii xun isaga sheekayn mayno xariga caburinta saxaafadda dadka maxaanku idhaahdaa ay maxkamaddu sii daynayso ee dabeedna markiiba buliisku suuqa ka soo qabsanayo arrimaha muuse fulinayo iyadaan baarlamaan marin la marinin muuse waxaynu aragnaa inuu waddadii kale teliska qabsaday ayaynu aragnaa dadweynow cidda ka dhicin kartaana waa dadweynaha hadday ka dhicin waayaanna iyagaa dhibaatadu ku imanaysaa waxaynu aragnaa in koone ilaa koone qayla ka socoto waxaa la yidhi taladu waa marad garan weydo iyo marad gaari weydo haddii aan maanta laysu tegin oo talo lala iman nidaamka wax lagaga bedelayo ama lagu joojinayo Soomaaliland meel dheer baa laga dooni asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigu tala soo jeedin un baan u bixinayaa dadka Soomaaliland degan iyo madaxda dalka Soomaaliland hoggaamisa waanu ka wada warqabnaa dhammaanteen waa arag baynu nahay qaarkiin intii ka soo shaqaysay taliskii dowladii siyaad barre xilligaa joogtay halka ay ka leexatay taladu iyo siday u qaldantay iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan waxay geysisay keli talanimadu ama dictatornimadu awaaqu xumada ay ku dambaysaa waxay noqotaa in bulshadu kala tagto oo qofba uu jaha u dhaqaaqo ama uu civil conflict dhaco la isku burburo oo ay xabadu yeedho gidigeen waynu wada ognahay history-ga yani taariikhi caalamka soo maray oo dhameyn ka wada warhayna wax kasta oo dhaca oo history-a waxa jira waxa ka soo xab causes waxba sababa oo sabab u ah oo reason u ah causes ba la yiraahdaa
results na way ka soo baxaan waxba ka soo baxa maanta sababihiiba ay muuqda TV-yada iyo daacadaha ayaynu kala socona hatta wax kale iska daay markii hadal soo dhamaaday ee mid buuru baxa mid jabhad muuqda iyo mid hadlaba wariyashi maxkamadaha in ay la yaaban yihiin waxaan jeeda lawyeradii nimankii magaraansa aqoonyahanada ahaa ee lawyerada ahaa ee dalka joogay in xataa loogii loo joojin waayey oo ay caddahay sharcigii completely inuu gacanta ka baxay oo aan wax sharci ah constitution-kii Soomaaliland ay qorteen kontanka page ee aan si fiican loo qeexin ee loo tarjumin aan si fiican u wada sharaxnayn aynu ognahay in completely meesha laga saaray oo looyaradii qirayaan oo ay saxaafadii iyo meel walba ka sheegayaan oo ay shaqooyinkii resign gareeyeen waxa waxay maxkamadii bulshada ugu doodaan ay garan laayeen in halkaa xadkaa gaadhay shuruucdii baynu garan marka horena waanu uga hadalay mar labaad oo ugu celinayna Soomaaliland constitution-keeda waxa ku dhacay wax la yiraahdo constitutional crisis markuu dhacana waxa weeyaan waa la impeach gareeyaa madaxweynaha impeachment baa lagu qaadaa xilka laga xayuubiya systemka inoo yaala Soomaaliland yaala habkii lagaga xayuubin lahaa golaha guurtida oo ka xayuubin lahayd oo soo bandhigi lahayd awooddeedii dalka waxa kuma la cid dooratay iyo cid mandate ka haystaana ma jiro salaam ba iska hor fadhiya dad la doortayna maaha bulshadana ma matalaan way iska fadhiyaan xal bay ahaayeen xulmay ahayn in ay galbashaan 72 sano 82 dhowr iyo 82 ka sanood way iska fadhiyaan doorash kama dhayn baarlamaanka waa ka warhaysan dad aan xilka ay u hayaan bulshada aad u garanayn ama aan qodobada laftooda ay xaq u leeyihiin exercise grain crane xoogaa yaro jeebkooda gala oo loo dhiibo wax walba la marsado ayaynu ku aragnay kana daawanay saxaafadaha iyo meel walba oo aad ka waraysaa qof walba marka aad gurigaaga dib ugu noqoto niga ku xil dhibaanka ah inaan constituent-ka uu ka soo jeedo dhibaatada ay qabaan ka hadal iyagana wax ku celin deegaankooda iyo meesha ay joogaan marka horta tii sharciyad uu wataa gacanta lagu qaatay marka dimuqraadiyadda la idin sheegayo waa been democracy-gu waxa weeye from the people by the people to the people waxaad bulshada laga qaato laga dhageystaan ba jirto kuwa ka soo baxaana waxa weeyaan waa BSU go jeebka lagu haysta qaar ay doorteen mandate oo golayaasha u fadhiyaan ma jiraan noloba horta taa ku biyaan dadna markaa waxa dhacay wax la yiraahdo autocracy manager waa dictatorship waxa weeyaan waa totalitarian regime waa aqli askari waliba nin askari horjoog waxaanu markaa leenahay war askarta weyn noqonaa inay niman dhigaadagii laakiin kuwa ku xeeran ee beel ahaan ugu xeeran ama saaxiibtinimada ugu xeeran ee aqoonyahanada waxaanu leenahay war dalkan la isma qabsana oo military ma qabsana oo beeli ma qabsana dalkan waa loo soo wada halgamay agoon iyo rajo miidan baa wada 10 gidaar walba oo taariikhda haysay oo ragii u soo dhintay caruurtoodii baa dul joogday iyo agoontoodii xasaskoodii waxaanu leenahay sidii wax ahaayeen constitution-ka sideedi ku soo celiya oo sida ay aqoonyahanada Cali Khalif Galeyd iyo Ahmed Ismaaciil samata tabliiqa siyaasiga ugu bixeenayaan la soo taagi oo aan la xakamaynin aqoonta oo bulshada yaan aqoonta laga soo xirin oo cilmiga la soo koobin iyo talada iyo waxa ku wanaagsan dalka jabaadahan baxay iyo waxan baxayna aqli saliim oo iyo maskax wanaagsan ha lagu soo dabaalo system kan qaldanna ha la saxo reerkan isku raaci qaladkana waxaan leenahay war qaladka ka leexdo dalka la isma qabsan oo lama kala adkaane beelka adkaatay ma jirtee miiska wada hadalka si fiican talooyinka la idin soo jeediyay dhagaha u fura madda dhageysta waxa khaldan hala saxo
ay ugu horeeyso sharcigu iyo constitution-ka dalka yaala oo u baahan reform in completely lagu sameeyo gudoodu mahadsan tahay adamkana waxaanu yeeray xagga hablaha aan Seena Ismaaciil ayaa insha Allah idin kalmadeed oran doonta kadibna gudoomiyaha inoo soo xuray doona gudida garaajis waxaan aad u salaamayaa horta aan shacabi weynahan garxajis ee halkan isugu yimi aan ay ugu horeeyso gudida garxajis ee banalka fadhida hablaha innamada aan xubnaha ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka aan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hadalkii waxa dhameeyay mid iyo mudanti iyo ragayaga qiimaha leh halkan jooga anigu wax kaliya aan leeyahay oo ka hadlaya madaxweynana ka hadlimaayo xukuumadna ka hadlimaayo waayo waxa weeyaan shacabi weynaha Soomaaliland minbari illa galbeed waxay ka dharagsan yihiin arkaana sida wuxu socdaa ciday maanta caruur iyo ciroole ka qarsoon tahay waddanka sida loo maamulayo iyo sida uu ku socdo iyo halka uu ku dambeyn doono waxa la yeeyay ninka maanta waxaan jooga garani waxa soo socdaana ma garto waxa weeyaan dawladahii iska dambeeyay ee xukuumadahii iska dambeeyay ee kulmiye waddanka waxay ku beereen arqalada xunxun oo qaybi oo xukun ah waxa weeyaan waxaad ogaataan dalkan waxa laga soo dabaashay oo rag baa dhigooda u huray halkan agoomihii baa jooga waxa jooga dadkii 70 sanadood waddanku isagoo baabaan koraayay intaaba waxa ay maqlayeen Soomaaliland waa loo soo dhig baa loo soo galay oo Soomaaliland waa la soo xoreysta maantana waxay ku dambaysay Soomaaliland halkii aynu markii anagoo caruura aanu ka qaxnay inay taagnaato habadda uun baan ka bixin afka laakiin haddii sidan ay ku socoto iyo sidan ay maanta la doonayo xukuumadani ay doonayso inay waddanka ku wado ay ka dayn weydo sidii aynu hore ugu qaxnay iyo si ka xunba way iman doontaa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa horta inuu Ilaahay Muuse iyo xukuumadiisaba uu garadsiiyo jidka toosan dhagana ay yeeshaan shacabigana ay maqlaan waxa weeyaan dad baa la xidhayaa waxa lagu xidhayaa run ahaantii xorriyatul qowlkooda waxa weeyaan waxa la sameynayaa oo imanaya dagaalo lagu ridaayo beelo waxa weeyaan beel baa la hubaynayaa beel kalena waxa loo odhanayaa beeshaasaa gardaran waxa weeyaan dhul ballaarsi baa la rabaa ninna beradiisa lagama kicinayo ninna gurigiisa lagama kicinayo waxaan leeyahay garxajis weynaha qurbaha iyo dibaddaba waxa u midowdaan inaan naftiina iyo maalkiina iyo awlaadiina iyo dumarkiina iyo odayadiinaba aad daafacdaan waxaa ku daafacaysaan hadday xabad noqotana xabad ku daafaca hadday qowl noqotana qowl ku daafaca waxa weeyaan waa la idiin sheegay wax badan baa hortiina la marmariyay wax badan baa jeelasha lagu guray barag baa sanaag laga soo xira wax lagu soo xira ilaa hadda maxkamad lama keenin waa odayaal buka waxa weeyaan rag caruurahoodii iyo dumaradoodiiba la qaxiyay waxa la keenay gabile sanaag ilaa gabile waxa u dhaxaysa masaafada u dhaxaysa waa garanaysa waxa loo geeyay ilaa gobolkii Togdheer iyo Sool iyo Maroodi Jeexba looga bixiyay waa aqligiina bal idin ka shaqaysiya waxa weeyaan waa la idin tusaya waxa la idin tusaya awood baa la isticmaalaya laakiin awoodda la isticmaalaya waa awood dawladeed dawladduna waa la wada leeyahay nin waliba iyo deegaan waliba iyo qof waliba halkuu ku dhashay iyo halkuu ka yimi ayuu ku noqonaya aakhirka haddii laakiin aynu wanaaga dhagaha la furo oo wanaaga loo soo noqdo oo dhagaha la furo oo dawladdu iyada maanta xukunkii hayse ay garan weyday dadkeeda siday u maali lahayd waxa weeyaan hooyadu iyo aabuhu ilmihiisa wuu yaqaanaa sida uu ka xunna xumaatada ugu celiyo ka wanaagsana uu u sii dhiiri geliyo laakiin bal dawladdan oo dal dhan xukunto intaasoo milyan
xukunta oo iyadii wax loo sheegay iyadii wax qaadan la ma aragtay waligeen waa mucjiso waxaanu leenahay garxajiska gudaha jooga anagu waxaanay qurba joogti UK halka banalka waxa ku qoran oo aragtaan magaci tol wanaaji magaca tol wanaaji waxa weeye waa kii ugu horeeyay ee ka baxa shirweynihii ugu weynaa ee balaadna ee UK magacu halku ka soo jeedo iyo qiimahu anaga noo xambaarsan yahay waxa weeyaan wuu nagaga weynay Soomaaliland waayo marxuumka yagii qaaliga ahaa ee aanu runtii geeridiisu dhinac noo bannaanaada ayaa magacan bixiyey ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey ragga yagii naga dhintay ilaahay waxaanu ka baryaynaa awilkoodii inuu nasiiyo awlaadayada noo geliyo waxaan doonaynaa guddiyadayada iyo cuqaashayada iyo salaadiintayada nabadda barya laguma helo waxa maalin walba ugu sii socotaan xukuumaddan ay u baryaysaan ilaa hadda garan mayn waa barideen waa u tagteen dumarka annagoo dumaraan nalacay oo buugna lagu qoro kama aydaan hadal xukuumaddiina qortay ee lagu daabacatay buugta ilaa hadda way joogtaa maalin walba mid ka sii qaab xun oo ka sii liita kii hore ayay keentaa ha noo baryina caruuraha yaga la barakiciyo ha noogu baryina ragga yaga maanta buuraha ku jira ha noogu baryina dhaxantu hayso ee cadaalad xumada iyo xumaanta iyo kala qaybinta u baxay annaga ragga yagu ka buurta jooga iyo ka banaanka jooga waa isugu kaaya mid si bay noo wada damqanayaan meel bay noo wada taagan yihiin cuqaashayada waxaanu leenahay waan idin ayidsanne oo guddidayada garxajis ee gacan libaax lagu soo doortay waxaanu leenahay idinkaa noo sida maanta hoggaankii noo haya waxaanu idin leenahay hoggaanka aan noo haysaan ha noogu haynina inaan noo baridaan maalin walba xukuumaddan sida xun u socota ee noogu bari noogu taga oo wanaagga u sheega hadday qaadan waayaanna waanu ka leexanno mar annagu waddankan annagaa leh shan gobol baanu ka degnaa ninnana ma qaxinaayo ninnana ma saaraayo garxaji saddaa lahaydeen maanta annagu waxaanu hayn dowlad ballaadhan oon istoon doonanin oo isdaba cararin oo si ballaadhan u degto qurxoon oo dadkii la degtana si sharaf loo munaasiba ula degta ummaddana la ceeshi taqaana maantase waana midayseenoo minbar ilaa galbeed waa isu kaaya keenteen aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa waxaan u dhiibayaa guddoomiyihii guddida garxajis ee UK isaguna kelmaddiisa odhan doona waxaanse ka horreysiinayaa garxajiska qurbaha iyo ka gudaha midnima inoo ballana waxaa kalan halkan fariin u marinayaa garxajiska UK wixii aan ahayna qurbaha degan waxaa baadi doontaan sidii loo midoobi lahaa ee loo samaysan lahaa meel lagu urursanaado urursanaan hal la baadi doonaanu leenay anoo ku hadlaya magaca guddida garxajis ee UK amkana waxaan dhiibayaa guddoomiyaha guddida garxajis injineer Cabdullaahi Xasan Cami Rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ان markii aan wadanka soo galnay 1991 kii maalintaas ayay Soomaaliland ka yidhiidhiilay wanaagsaneed maanta oo 82 sano ka soo wareegtay waayo dadku mid buu ahaa yidhiidhiilay wanaagsan baa la qabay rajo wanaagsan baa la qabay wadanka hadduu sanado laakiin wadanka waxa ka muhiimsan daara waxa ka muhiimsan dadka dadka ka muhiimsan dadka midaysna dadka midaha dadkan iyadu wanaagsan hayay dadka rajo wanaagsan u muuqatay maanta halka ay marayso Soomaaliland waa arkaysan waxay u muuqatay in Muuse ka dambeeyay Soomaaliland in aan ka dambeeyay baan ugu qaba aan Muuse aanu maalin baan la kulmay 2010 kii baan arkaysan tagay waxaan jecel in waliba dhageystaa dalkayga Muuse aan isagoo markaa lagu wareejiyay gudoomiyaha kulmiye ayaan xafiiska kulmiye ugu tagay anoo la socdayna kulmiye ah aan labadeedo qura xafiiska wada fadhiisanay waxaan ku yiri Muuse aan wadankii aynu soo halganay wuxuu Ilaahay gacanta u galiyay in ciqaal iyo adiga labadiinuna dagaal sokeeyay dalka geliseen maantana waxa halkan kugu qoran gudoomiyaha kulmiye ayaa kugu qoran dushaada rajana waxaad ka qabtaa inaad wadanka madaxweyne ka noqoto ama aad meelaha sare ka gaadho
waxaan kugula talinayaa, aan kugula dardaarmaya inaan dagaal dambe oo sokeeye Soomaaliland aanu ka dhicin inta aad joogto. Wuxuu ku qortay dheeri buugaagaas ku qortay muuse waad garanaysaa, haddaad dib u eegta dheeri buugaaga magacaygan waad ku qortay, kelmadda aan korin waad ku qortay. Waxaa muuqata maanta in dagaalkii sokeeye aad dalka ka ridaysid oo mar walba lagugu tirinayay oo lalahaa musaadi dalka loo dhiibo. Dagaal sokeeye ka dhacaya ayaa muuqata maanta soo huraysa, meel walba qiiq baa ka baxaya, meel walba qeyla ka yeedhaysa. Waxaa muuqata oon sheegaynaa in jabhada badan dalka soo mareen, jabhadaha soo maray waxaa lagu dhameeyey caqli iyo xikmad ee lagu dhameeyey oo raggii ka horreeyay ku dhameeyeen. Waxaa lagaaga baahan yahay jabhadan aad meherada ka dhigatay caare waa nin Soomaaliland ah inaad caqli iyo xikmad aad ku dhamayso ood wanaag ku dhamayso. Haddaad isku daa dagaal ku dayna, waxaan filayaa inay arrinkaasi tii lagaa filayey uun ay noqon doonto oloon doono muuse waka. Waxaan aaminsannahay oon anugu qabaa ama aanu qabnaa haddaan ugu diyaar garaxjisnahay in dastuurka Soomaaliland la furo, waayo dastuurka waxaa awood fara badan uu siiyey dastuurka madaxweynaha. Isaga ayaa wax kasta magacaaba, wax kastana ma ka qaada. Marka wuxuu dastuurku samaynayaa dictator ayuu samaynayaa, cid kaloo la xisaabtami karto ka sareysa isagana ma jirto. Cidda la xisaabtami lahayd waa golaha baarlamaanka, baarlamaankana xaalkiisa waa ognahay, cid kaloo la xisaabtantaana ma jirto. Marka waxaan anagu raacsannahay oonu taageeraynaa qodobkii ka soo baxay buurtii gacanlibaax ee ahaa dastuurka in la furo, ayaanu aad iyo aad u taageersannahay. Iyo khaatuma laftirkeeda oo leh ha la furo dastuurka, ummaddu waxay leedahay dastuurka ha la furo, waayo dastuurku waa qabyo. Meel walba waxaad ku arkaysaa waxaa qeexaya xeer kale ayaa qeexaya oo ma dhammaystirna. Marka horeba, mar labaadkana awoodo fara badan ayuu siiyey madaxweynaha. Marka sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in la furo dastuurka oo dib loo furo. Arrintan ceelaf weyn ka taagan, waxaanu ku baaqaynaa nabad in lagu soo dabaalo, nabadgelyo in lagu soo dabaalo. Waan ku baaqaynaa dadka walaalay halkaa isku dilaya. Dowladdu afar sannadood buu socday dagaalkaas, afartaas sannadood lama waayin haddii daacad laga yahay in xal loo helo. Laakiin waxaanu qabnaa inaan daacad laga ahayn arrintaa. Haddii daacad laga yahay dee waa la dhammayn lahaa oo afar sannadood reerihiis dila weligeed baa la arki jiray si loo dhammeeyana lama garan waayo. Laakiin daacad baan laga ahayn. Dadka halkaa masaakiinta ah ee isku dilaya, ee walaalaha ah, ee abtiga iyo seediga iyo maftiga ana, waxaan ugu baaqaynaa hadaan nahay gudiga garaxaysa UK nabadgelyo inay arrinkooda ku celiyaan oo aanay dagaal dambe waddanka halkaa ka dhicin. Ceeb iyo foolxumo waxay noogu filan intaa hore u dhacday. Waxaanu rajaynaynaa insha allah inuu saa ku dhammaan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.